faahfaahina ayaa ka soo baxaya israsaaseen qasaare geysatay oo maanta ka dhacday suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho onkod aadan ayaa dhameystiray ciidamada wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta waxa israsaaseen qasaare dhimashii dhaawac geysatay ku dhaxmartay gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada caasimadda Muqdisho israsaaseenta ayaa u dhixisay ciidamada canshuuraha qaada ee loo yaqaan minishii biyo ida ku saldhiga degmada Hoolaag ee gobolka Banaadir inta la xaqiijiyay askari ayaa ku dhintay mid kalena waa ku dhaawacmay israsaaseentan labada ciidan ee dowladda ka wadirsan ku dhaxmartay suuqa bakaaraha qaybta badarka lagu iibiyo nawaaxiga isgooska Hoolaag ee magaalada caasimadda Muqdisho goob jooga shabeel la hadlay ayaa sheegay israsaaseenta kadib ciidamada kale oo dowladda ay goobta soo gaareen suuqa bakaaraha qaybta badarka ka dhacay waa meel ka dhacay dar marka maareeyay aagati wax dhacay ilaa 3:33 baray sameeyay kirsanay markii ka soo dadka beeshkii leeyeen waxay qoraya la qaad qoraya lama qaadan laakiin meesha waxa la isku qabsaday bakaar kamid ah shalay inta wax laga qaaday kuwaanu ka qaadanay la yiri siriya marka dadkii isku argaareen meel bakaarada inta badan waxa lagu qaadaa in dadeeg iyo niman dhalinyaro waxa jira oo meesha ka oo inta isku tago marka darka booliska oo ayagu xiran marka wax ka qaato ninkaan iska bin xasanay waay marka keen hadii la yiri ama la qasbaayo dadan ugu jirto waxay bareen waay wanaadeen meel kuwo kale way weesay laakiin dar waxa la cadeeyay dar iyadana xambaarsanayeen dar inay gashnaayeen laakiin si kale uma sii dhaafsan karo haa nimi shii biir marka saldhiga waa ciidanka meesha wax laga leeyahay laba qodob waxa gaaray midna waa dhintay nin odayo daweynaa ku jiray midna waa dhintay midna dhaawac waaye niyo xaaladda goolaha okay waa way degan tahay oo degan tahay shaqaaqadan maanta ka dhacday gudaha suuqa bakaaraha ayaa muddo hakad gelisay ganacsiga ka socday qaybta badarka inkastoo markii dambe ay xaaladdu caadi ku soo laabatay waxaana mararka qaar dhacday in ciidamo ka wada tirsan dawladda Soomaaliya israsaaseen qasaare geysatay ay ku dhaxmartay gudaha magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan khilaafka dawladaha Masar iyo Itoobiya sidoo warkan ku qaada dhigayo Mahad Maxamed Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay muran siyaasadeedka ku saleysan Wabiga Nile ee u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya ugu horeyn Wasiir Cawad ayaa ka warbixiyay safarkii dhawaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre uu ku tagay magaalada Addis Ababa iyo kulamadii uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya sidoo kale Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar iyo mowqifka dawladda Soomaaliya uga aadan khilaafka labadan dawladood oo xiriir dhow la leedahay dawladda Soomaaliya loo baahday dalka Ethiopia madaxdooda marka oo markasta la xiriirta isboqashada labada dal iyo xiriirka saaxiibnimo ee labada dal ka dhaxaysa sidii loo sii xoojinayo Soomaaliya khilaafka ka dhaxaya Masar iyo Ethiopia oo ku saabsan Niilka iyo waliba Suudaan ka dhaxaya Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhaxdhacaad waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan hadii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo soo dhawaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan marka kaalinta iyadu waxa weeye dhaxdhaxaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi soo afjarmo isagoo hadalkiisa sii watay wasiir cawad ayaa tilmaamay in muqdisho uu yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka masar isla markaana uu dowladda soomaaliya kala hadlay mowqifkooda ku aadan khilaafka itoobiya iyo masar ee wabiga nayl dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda soomaaliya mudane danjire axmed ciise cawad ayaa carabka ku adkeeyey in khilaafka ka dhexeeya labadan wadan uusan saameyn doonin xiriirka soomaaliya ee la leedahay labada dal isla markaana go-aankii ay ka qaateen jaamacadda carab ta dawladda Soomaaliya oo aha mid markaasii ku saleysan dhaxdhaxaad laga horta dal waxaanu nahay xor ah qaranimadiisa leh marka qolon ugu dhigi karta qoladii isku dayday inay ugu tirahdo ama aniga ama qoladaas waa qoladii aan baranin ona qoonin qolyo badan hore tahay arintaasi u suurtoobi weyn marka horta anaga nalooma yeerin karo dal qaran ah inaannu ama kan doorano waxa ugu fiican ee sameyn karo waxa weeyaan dalalka ay soo dhaweeyeen hadii kalena aanu anagu khilaafkaasi nama khuseeyee aanu banaanka joogno oo dhaxdhaxaadka ahaan sidaan hore u sheegay waxay dalalka adduunka ku wareegayeen waxay macneynayeen mowqifkooda ku aadan wabiga
نيل خلافك يجي توبيا ودحاي قوان كي يقبر كستوقع هاينا نحن هذا هانو كاسونا كل ما هذا أنا أقول دلال كادون كورنا واني شيء كذا كبل هاوي وحرم لاينا حرير في على الله هانو صاحب الله هانو وحانونا نحي دل قرنا قرن مديس إلى عشان إياه مدى حبنان مركا أنا أقول دلنا وما يرينا وما شيقنا قفكي صاحب الله هان الله هاياني قفكي أولاد كان حين الحيد أنا أقول ما يرينا ما نيالو إن أنا أنا سيدو كريتو أنا لو شيقو مركا دل كيسو أن دورين إنانو مارتي رماد عدحات كاهانو إستغي أطالة أنا أقول مقفكي صاحب صاحب لماذا iyo walaaltinimada ee imaraadka iyo masar labadaba waa daneeyayna dhanka iyaga loo baahnaa wa sabeynayna laakiin dalka la culadintis ee waxay ina loo sheego waxay caay ku tahay ama caay ku tahay madaxbanaanideeda iyo qaranimada si kastaba ha ahaatee wadamada Masar iyo Ethiopia ayaa waxa ka dhaxay khilaaf salka ku haya biyo xireenka wabiga Nile iyadoo dawladda Ethiopia ay damacsan tahay inay dalkeeda ka dhisto biyo xireenka wabiga Nile halka dawladda Masar ay ka biyo diiday go'aankaasi waxaana Masar ay ku hanjabtay in tilaabo military ay ugu jawaabi doonto Ethiopia maadaama qayb ahaan dadka masaarida ay ku tiirsan yihiin biyaha uga yimaada wabiga Nile ma ahan markii ugu horeysay oo dawladda Soomaaliya ay dhaxdhaxaad ka noqoto khilaafka wadamada saaxiib dawladahay waxaan la xasuustaa go'aanka dhaxdhaxaadka ahaa ee dawladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka oo dawladda Soomaaliya si weyn loogu amaanay ciidanka Kenya ayaa howlgalada lagu soo qabtay ka sameeyay xadka dalkaasi uu la leeyahay Soomaaliya Sakriya Ahmed Muuse ayaa qadaadigaya Hawlgalka ayaa la sheegay in door weyn ay ku leeyihiin ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya kuwaasi oo howlgalo saacado qaatay ka sameeyay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo sida la sheegay baadigoob ugu jira shakhsiyaad dawladda Kenya ay u aragto in ay caqabad ku yihiin amniga dalkeeda Hawlgalka ayaa ciidamada Kenya waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ku hareereysan Liboyo Kenya iyadoo la arkay ciidamada Kenya oo baaritaan ku haya gaadiidka waxaana wararku intaasi ku darayaan in ay jiraan dad lagu soo qabqabtay howlgalka intuu socday balse markii dambe la sii daayay saraakiil u hadashay ciidamada howlgalka sameeyay ee ciidamada la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada ayaa sheegay in lagu gol leeyahay sugida amaanka dalka Kenya iyo koortaga suurtagalnimada weeraro ka dhaca gudaha dalka Kenya taasi oo dawladda dalkaasi ay walaac xoogan ka muujinayso Hawlgalladan ayaa ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyay soo laabtay waxaana saameen xoog leh ay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxa ay si gaar ah u saameeyeen dadka reer miyiga ah oo inta badan isaga kala goosha labada dal dhawaan ayaa dawladda Mareykanka waxa ay digniino ka soo saartay suurtagalnimada in xarakada Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya oo tiro dhowr jeer oo sii horeysay weeraray goobo ka mid ah dalkaasi iyadoo digniinta ay soo saareen Mareykanka si gaar ah loogu sheegay in Al-Shabaab ay suurtagal tahay in ay weeraraan goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dil ka dhacay gobolka Madow. Dhinaca kale, ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa howlgalada lagu soo qabtay ka wadaan waqooyiga Galkacyo. Wariyaha deegaanada Galmudug ee idaacadda Shabeelle Cali Gaab ayaa inoo soo diray. ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa howlgalada lagu soo qabtay waxa ay ka wadaan waqooyiga magaalada Galkacyo xarunta gobolka Madow. Howlgalka ayaa yimid ka dib markii xaalay magaalada Galkacyo gaar ahaan dhanka waqooyi lagu dilay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka degmada Galkacyo lagu magacaabo Muqtar Ahmed Umar. ciidamada saraakiisha hoggaaminaysa waxa ay sheegeen in dad yow kala duwan ay howlgalka ku qabteen inkastoo aysan shaacin ilaa iyo haatan tirada dadka ay qabteen iyo tuhunka soo galay laamaha amniga sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkooda ay sii wadayaan ilaa iyo inta ay ka soo afjarayaan kooxaha ay sheegeen in magaalada amni darro ay ka abuureen isla markaasna ay fulinayaan falalka amniga lidiga kuwa sidoo kale laamaha amniga ayaa lagu arkay meelaha muhiimka ee waqooyiga Galkacyo halkaas oo howlgalo kala duwan ay ka wadeen dhalinyaradana ay su'aalo weydiinayeen
dhanka kale tan dowladka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu aasay xildhibaankii ka tirsanaa golaha deegaanka ee xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaana askiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo la uga baryay xildhibaanka inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo isla markaasna sheegay in loo baahan yahay gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaasi ka dambeeyay sidoo kale tan mas'uuliyiinta ka qayb galay isku jira maamulka gobolka Mudug saraakiisha ciidanka maamulka degmada Gaalkacyo ayaa laamaha amniga iyo shacabka ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii la iska kaashan lahaa amniga guud ee magaalada Gaalkacyo dowlad kale tan xarakada Al-Shabaab ayaa ayagu sheegtay mas'uuliyadda dilka magaalada Gaalkacyo loogu geystay la hawl naxariistay xildhibaan Muqtar Ahmed Umar Tinle oo ka mid ah golaha deegaanka isla markaana ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo qoraal lagu faafiyay barta warbaahinta Al-Shabaab lagu taageero ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay bartamaha magaalada Gaalkacyo ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan maamulka Puntland marxuumka ayaa dhaawac culus gaarsiiyay dabley u baysan ki xalaya asagoon isla dhaawacaasi u dhintay gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Ahmed Muuse Noor ayaa wacad ku maray in maamulka Puntland uu argudi doono mas'uuliyiin si xigay oo lagu dilay waqooyiga Gaalkacyo kuwaas oo ay mas'uuliyadeeda sheegteen Al-Shabaab lama oga sida maamulka Puntland uu la tacaali doono falalka amni darro ee si xigay ee waqooyiga Gaalkacyo ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyay taasa oo dadka deegaanku ay cabasho weyn ka muujiyeen caali حسن برقلة عليقا ورارك الشبه اللي جلمتك دولد شينها ايا شكتين سوماليا اي كتاقيري سولة دقالن كعابوغ كورونا عبدالله عثمان شيق احمد عداني ايا دمستري عبدالقادر احمد غير وسير الدولها وسارد دا اريمها الدباد حكومات دا سوماليا ومانتا اكولن قارع فيس كيسا كولاقا تي دنجرها دولد دا شينها وفرديا مقالد مقدشو خين جيان ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xiriirka labada dal wasiirada dawladaha iyo danjiraha ayaa ugu horreen waxay soo hadal qaadeen arrimo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya labada dowladood sidoo kale labada masuul ayaa isku soo hadal qaaday arrimo ku aadan dadaalka loogu jiro ka hortaga cudurka coronavirus oo kiiskiisa ugu horeeyay dhawaan laga helay magaalada Muqdisho qeyr oo madasha ka hadlay ayaa markii hore ka mahad celiyay taageerada kala duwan ee shirnaha uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu bogaadiyay tabarucada banaadnimo ee hay'adaha Man U iyo Alibaba ugu deeqeen wadamada qaarada Afrika labadan hay'adood ayaa dhawaan ku deeqay 100 kun oo maaskara ah kun dharka koortaga iyo walxa kale oo la gaarsiinayo dowlad kasta oo ka mid ah 4 iyo 10 ka dowladood ee qaarada Afrika si la mid ah waxaa wadamadaasi loogu tabarucay 20 kun oo xirmooyinka qalabka baaridda caafimaadka ee caabuqaani lagu sameeyo Shiinaha ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada uu sida baan u saameeyay cudurka corona inkastoo dowladda dalkaasi ay si weyn ula dagaalantay la tacaalida cudurkaasi Gaankii xukuumadda ay ku hakisay suumaatinka dadweynaha ayaan wali ka dhaqan gelin magaalada Muqdisho wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warbixintan inoo diyaari marka magaalada socoto wali waxa muuqanaya inuu san dhaqan gelin go'aankii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadanaa in shacabku ay yareeyaan goobaha lagu shaaxabo goobaha waxbarashada iyo shaqaalaha dawladda oo la fasaxay waxay kaalin weyn ka qaateen mashquul xoogan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho iyadoo ay daba socoto fariimo iyo degniin caafimaad oo dawladda ka imaanaysa si uusan u faafin cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horeeyay dalka laga helay qaar ka mid ah shacab kala duwan oo aan kula kulmay goobaha lagu shaaxo ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen sababta loo dhaqan gelin la yahay fariimaha caafimaadka ee dawladda ka imaanaya cudurka islaam ee gaalmo lahan waa xaqiiqo laakiin waxaad ogaataa cudurkan magaca laatiinka ku sheegayaan waxay dhahayaan coronavirus anaga Soomaaliyeen lahayn kora waxaan ugu dhici jiray cudurka coronavirus the word corona wuxuu ka imaanay chronic waa cudur dagaway hargab weyn way intee sabab wax kale u yahay malahan dadku waxyaabaha waxaabu weyn looga dhigi mid kale waxay dhahayaan waa COVID-19 waa hargab soo bilowday dhahayaan 2019 kora hargab lagu dhici jiray mid kale waxaad ogaataa germiska Soomaalida la nool nabiga kaleey salaam salaam wuxuu dhahay qashinka waa ka fogaada iska fogaay ayuu maamulka dawladeeda ayaa viruska la nool guriga hortooda wuxuu dhoobin yahay wuxuu xalay isoo uneen oo baqtay qurunka urki kama aruurinayaan marka jeermis had jirkaanigu already infected uu ku yahay we are victims
Somalia ayaa wada victim ah jeermiska sheegan waxa lay under 18 degree wax ka hooseey wax ka koray kuma noolan kara waxa uu arkaa aniga ahanteeda ineen wax saameeyo bulsho Soomaalida ku yeelan kare maadaama aniga aan nahay dad muslimiina aan aaminsanay macnaa wax waliba qadarta aaminsanahay waa waliba in qadar waayo hadii qofkay u qoran tahay ku dhaceysa aan bulshaha u imaado aan bulsho laan ha imaado ku adee nin walba shaanigiis nin walba shaanigiis meherada weeye maamka meherada ma la joojinaa weeye waa maye waay marka alxamdulillaah sidaasaan ku soo dhameeyaan oo billahi tawfiq qofka kaliya ee muxuu ahaa ii sheeg isbeddelka laga doonayo waxa tahay inaga dhaxdeen inaa isbeddel iska raadino muxuu ahaa ii sheeg tan kaleeto qofka markii wax loo digo oo loo sameeyo wacyigelin in uu ku talagalo wacyigelintan maxay faa'iido ay ku leedahay ee adigu kugu soo kordhinaysa shacabka maxay dhibaato ay ku leedahay qofka diriskaaga kula ah oo saaxiibkaaga ama maanta aad fadhiisanaysid maxay iyadana ay ugu baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg sidee idiin saameynaysa marka hore waxaan jeclaan lahaa horta ummadda soomaaliyeed wax walba wacyigelin ah oo loo sameeyo sida wanaagsan ayagina u fiiriyaan inkastoo marka hore ina faraysay diinteena haddana la sii adkeynayo taakiid ee sii tahay inay sameeyaan wax walba wasaaradda caafimaadka oo ka soo baxo sida ugu habboon ee iyaga ee la tahay in caafimaadka annaga mar walba caafimaadkeena aan kontaroolano aan ku dadaalno sida wasaaradda ina faraysay inaan ku dhaqaaqno halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegaystayaal waa shabelle muqdisho soomaaliya hogaamiyaha ruuxiga ah ee iiraan ayaa diiday dalab ay mareykanka u soo bandhigeen oo ahaa in iiraan la siiyo kaalmo dhaqaale si gacan looga siiyo dagaalka ka dhanka ah coronavirus khudbadu telefishinka dalkaasi ka jeediyey ayatullah cali ayaa sheegay in mareykanku uu yahay cadowga ugu xun ee iiraan waxa uu sidoo kale to carabka ku dhuftay in laga yaabo in mareykanka ay wadaan shirqool taasi oo ay horey ugu dhaqan geli jireen saraakiisha Shiinaha oo sheegay in mareykanka ay mas'uul ka yihiin cudurka coronavirus saraakiisha kale ee Iran ayaa waxay dhankooda ku eedeeyeen mareykanka inuu wado munaafaqnimo marka uu kaalmo u ballanqaadayo Iran iyadoo uu diidayo in uu cunaqabateen ka qaado Iran. Dalka Iran ayaa ah mid ka mid ah dalalka ugu faraha badan ku haya cudurka tan iyo markii uu cudurka caalamka ka dilaacay.